الحمد لله وصلاة لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومواله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال لمانتين ملك الصوت وقتان آذي آد بومها سنتهين إلهي نوحا كبر يا إنو خير نقصة وروريو بدبادة الدنيا دا إيو تآخرنا ونسيو بلا يوين كوريغا يدين إلهي نقا نبت قليو وهي استقع نبي يدف لبضى بالرب الله سبحانه وتعالى كلمة دن كوبا إن شاء الله وحيكو سابسنتها وعي قلين تي أين ودني بريهم با لصي حريدة عذر هذا اللقاء عبانا يا وباقة يا وعي قلين تي أين شنطة شمعة بس ودني أي لا حريدة وحين تاسير راعون يضنا براروشين كلا وعين قدر الهين إن شاء الله مركا وعي قلين تهي دم بيس براروشين توحوه يكو سابسان تهي سؤالو labadii maalmood ee u dambeeyay nagu soo noqnoqonayay hadaan nahay imaamiyada masaajidada oo markaa dadweynuhu xogaa buuqa ay ka sameeyeen taasoo ahayd masaajidada miyaana laga xirayaa oo idinkiina fatwa bixiseen xukuumadiina ama gudidiina waxay calaamisteen masaajidadii la qufulayo dadkaas waa dadkii jecla masaajidada iyo inay ku cibaadaystaan oo runtii aynu mahadaqayno abateedka u leeyihiin cibaadada marka taasi waxay runtii ku habboonaatay in wax laga yiraahdo waxay markaa dadku daliishanayaan ama ay ku sababeynayaan saddex arrimood ta u horeysa weeyaana waxay leeyihiin dhib weyn oo imika taagan oo aynu masaajidada u xidhnaa ma jiro waxa la sheegay waa wax iska kooban oo waliba gudido ay sheegtay inaanay waxoodu khatar ahayn xanuunkooda marka heer aynu masjidka albaabada isugu dhufanno ma joogno waxa labaad oo dadku ay dariishanayaan inagu si baynu uga duwanahay caalamkan dadka xareeyay oo dadkeenna 80% suuq ay ku nool yihiin oo maalintii qaraabkooda iyo qadadooda ay u doontaan oo intooda badan guryahaba kuma noqdaan sidaa daraaddeed marka masaajidkii laga xidho bannaanku ma istaagayaan masaajidka hortiisa iyagoo waliba afkays wada saaraya oo sheekaysanaya sida imikaba ku arkayno oo daayartii laga fasaxay dugsiyada laftigooda garoomadan iyo bannaanadan ay ku ciyaarayaan marka xidhidii masjidka wax badan ay kama soo kordhin arrinta saddexaaday markaa sababta ka dhigaya waxa weeye weli qaadkii baa soconaya bay dhahay waa siday dadku ku doodayaan qaadkii ayaa soconaya oo dee cudurradii xambaarsan marka haddii dee gudido ay sheegtay qaadkiina ka xishoodeen dee masaajidana ha laga xishoodo taana way ku dareen saddexdaas sababood marka culimmo ay dee idinkuna ha soo horkicinaya bal cagta u dhiga sababaha ay dadku sheegeen kadib iyo hadalkaa soo noqnoqdee marbana lagu soo yaro buuqayo waxay noqotay inaanu gudida istifsaar weydiino ama aanu qodobadii lasoo saarayna dib loo eego iyo culimmadii gudida ay kulmeen tala soo jeedintoodii marka sida arrinkii u fasireen culimmada hore iyo guddiduba waxay noqotay inay soo jeedinahayd oo dadka iyadoo dee loo naxayo oo badbaadadooda laga fikirayo in ay u taalo tala soo jeedin oo askar iyo dee masaajidkii ciidan loo dirayo la xidhaya aanu jirine laakiin dadka lagula talinayo si ay u nabadgalaan culayska masaajidada in laga yareeyo oo dad badan baa ruqsad haysta oo masaajidkii ka maqnaan kara sida caruurtii dumarkii qofkii musaafirka ahaa iyo odayaashii ama dadkii xanuunkan uga nuglaa dadkaasi inay culayska masaajidka yareeyaan oo halkii cadad badan uu ku soo ururayay cadadkii yaraado markaa tala soo jeedinta iyadu saasay ahayd baa markaa gudida xubnihii u muhiimsanaa ay noogu fasireen sidoo kale dee dadweynahana waa inagaan arkayno gaadiidkii dadweynaha waa la fududeeyey oo kala barh baa laga dhigay marka fudaydkaasunba arrintu ay ku soo ururaysaay inay dadku sidaa u fahmaan ayaa iyaduna aada u muhiima marka dee haddii xaaladdu kalifto oo arrinku uu sii xumaado daniba way odhan doontaa laakiin inta ka horeeya xaalku waa caynkaa weeye markan taa ka soo gudbo
arinta iyo saxiideeda iyo baraarujinteeda si deganaashahaasi u yimaado oo isku waxuun baynu doonaynaa aan qalad loo fahmin. Waxaan raacin lahaa markaa waxyaabaha laynaga doonayo. Waxyaabaha laynaga doonayaa waxa weeye inaynu qaadanno tilmaamaha layna siinayo, ama guddida ha ahaato, ama aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta ha ahaato, ciddii macluumaad haysa. Tilmaantu innaga idan inoo tahay marka inaynu ka faa'iidaysano guddidana khayrlaasiya, dee waxay nooga muuqanaya dadaal badan ay samaynayaan oo marba macluumaadka ay nala socodsiinayaan. Marka iyagana Allaha ka abaalmariyeen dadaalkooda ay wadaan, wixii tilmaamo in laga qaato, taasi waa mid weeye. Oo dee dadku waxa loo socdee loo dadaalaya waa caafimaadkeennii, waa mustaqbalkeennii, waa badbaadadeennii. arrinta labaad aan xusinahaa waxa weeye in lagu dadaalo waxa la yidhaahda nadaafadda. Nebigu wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasalam, adahuuru shadru liimaan, dahaaradu waa iimaanka barhkeed. In qofka deegaankiisu daahir noqdo, maradiisu nadiif noqoto, jirkiisu nadiif noqdo aad bay muhiim u tahay. Saadaashu sidaa ay sheegayso biidhnillaahi tacaalaa aynu ka arkayna jawigana roobabkii guga ayaa curanaya. Marka waxaa inagu badan qumaamada waxaan laydhaa ama qashinka oo waa gudahan ka hadlaya, dadka dabadda aad bay u dadaalaan, gudahan ka hadlaya. Magaalooyinka waxaa aada ugu badan qashinka, oo markaad eegto meeshii ay ahayd inay nadiif noqoto, dooxyada iyo meelaha biyuhu maraan, imika biriishka hareerihiisa haddaad eegto, dee waxaad arkaysaa qashin aada u yaalla labada dhinacba. Markaa guddiduna inay iska xil saaraan, dowladaha hoosena iska xil saaraan, dadweynaha ku shubayaana ay ka daayaan oo gaadiidka loogu talagalay la saaro. Markaad runtii marta aad baad ula yaabaysa, waxaad dareemi karaysaa in cudurro ka laga hadlayo ka darani ay ka dilaaci karaan marka biyuhu fadhiistaan meeshaa lagu shubay bullaacadda iyo qashinka ee duqsiga uu ka soo karayo. Arrintaa aad baan u baraarujin lahaa waddanka gudihiisa. Waxa labaadoo iyadana aan sixi lahaa, dadkoo dhan maaha, laakiin dadka qaarkood baa waxay caadaysteen marka daadka badani uu isku soo dhacay inay qashinka ku daraan oo qashinkii ay soo raaciyaan, oo aada arkaysa qashin badanoo daadkii la socda. Markay biyuhu dhammaadaanna xaafadihii kale iyo waddada dhexdeediibuu qashinkii iswada tuulaya. taasina waa dhaqan aan wanaagsanayn oo foolxun. Nebigu sallallahu calayhi wasalam shucab aliimaan markuu ka waramayay qaybaha iimaanka wuxuu ku daray imaadatu lada can ariiq, waa qaybaha iimaankaay ka mid tahay waddada in laga qaado wixii dhib iyo wasakha, inaad adugu dhigtaana iimaan xumay sheegaysa. Marka arrintaana aad baynu baraarujinaynaa. Nadaafadda mid muuqata iyo mid macnawiyaba way leedahay. Nadaafaddaasi waa tii muuqata inu kasoo hadalay ee cudurkan iyo cudurro kaleba ka dawaahay. Waxaa jira nadaafad macnawiya oo iyadana ay tahay inaynu ku dadaalo, oo wasakhda macnawiga ahay markay timaado cuduradan oo kale yimaada. Taa waxaynu uga jeednaa macsiyada iyo dembiga. caalamku macaasidii iyo gafkii ay galeena kala duduwanaa noocyada badan ahaa ee xadgudubka lahaa, ee dulmiga lahaa, ee kibirka lahaa, ee ilaahay oo subxaana wa tacaala laga xishoon waaye lahaa ayaa arrintan dhalay. Marka taana in laga tanaasulo oo dadku ilaahay u toobad keenaan, dee inagoo weliba muslimiina waa arrin waajiba taasina. ilaahay baa wuxuu yihi dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Badiyo berriba balaayooyin baa ka muuday waxa u sababa dadku dhibka ay geysteen iyo macsiyadooda, ilaahayna dhibkan wuxuu u dhadhansiinayaa si ay u soo noqdaan oo ay u toobad keenaan. labada nadaafadoodba ilaahay wuu israaciyo. waxa uu yihi ina allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu lmutadahiriin, ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa qalbigooda nadiifiya ee dembiga iyo macsiyadii xumaanta ka toobad keena oo tawaabiin la yidhaah, iyo kuwa mutadahiriinta ah jirkooda iyo deegaankooda iyo arrinkooda oo dhan nadiifiya. markaa labada nadaafadoodba inaynu israacinno iyaduna waa mid madluubah oo laynaga doonayo. waxaynu jamcinaynaa cilmigeennii iyo caafimaadkeennii iyo cibaadadeennii. cibaadadii lagama tegayo waa wixii ruuxdeennu ay ku kobcaysay ee raashinka uu ahaa ee xidhiidhka ilaahay wanaajinaya subxaana wa tacaala. bishii khayrka badnaydna way nagu soo socotaa. markaa cibaadada waa u dadaalaynaa. waxa kaleynu u dadaalaynaa iyadana cilmiga barashadiisii, haddii ay tahay cilmigii maadigae dugsiyada laga qaadanayay ee fasaxay naga galay, iyo kii xalqadaha iyo masaajidada laga qaadanayay, labadaba. qofku waa inaanu isdhiganin, daayarta waa in loo sheega aqoontii inay sii wadaan. dadka qaarkood online bay ugu wadaan, internetkii baa looga wadaa, macallimiintii baa gaadhsiinaya,
marka aqoontii inaan dadku saaqidin da'yarta iyo dadka waaweynba aqoontii la kororsado diin iyo maadiba halkeedii ay ka socoto waliba waxaan ku talinayaa in mucallimiintiina mushaharkoodii xaqoodii la siiyo waa arrin aad u aad baraarujin u mudan oo dadka qaarkood baa waxay u baahdeen u fahmeen haddii dugsiyadii la fasaxay in macallinkii aan waxba la siinayn macallinka waa diyaar aafuun baa dhacdae isagu dee heshiis ba inuu la galay ah inuu yahay qof inoo karaysan oo inoo adeegaya oo aqoon fidinaya isagii waa diyaar marka caqadkii inoo la galay iyo heshiiskii xaggiisii kamuu bixin aafaa timid marka innaguna inaynu ka baxno maaha marka meel wax lagu bixiyana aqoontaa u qiimo badan marka mucallimiinta hadday qur-aan dhigayeen iyo hadday cilmi dhigayeen iyo hadday jaamacad dhigayeen iyo hadday iskuul dhigayeenba caqadkii heshiiskii waa sidiisiiye in caqadkaa laga baxo maaha ee waan mucallimiinta sidoodii loogu diraa mucallimiintuna aqsaa xad inta u badan ee ay dadka wax gaarsiin karaan waa inay wax gaarsiiyaan iyo sida ugu fudud ee ugu fiican marka arrintaana waan baraarujin lahaa caafimaadkana horaan uga soo hadlay markaa saddexda cilmigii aynu wadno iyo cibaadadii aynu wadno iyo caafimaadkii aynu ku dadaalo waxa intaasi raaca cadiyadii aynu raacinno arrinta kale iyaduna guddiyaasha looga baahan yahay cudurkan ka hortagiisa waxaa ka mid ah cudurka gaajada la yidhaahdee iyadana in lagu daro dadkeenna noloshooda runtii ma tartiibsana oo sida ummadaha adduunyada aynu arkayna dadka bandooda geliyey dowladii baa wax caawinaya mushaharkiibaa u socda dadka qaarkood noloshooda meel bay ku tiirsantay markaa dad badan oo shaqooyinka ka kala kaceen oo bilaa masaariifa baa jira oo maanta waxay biishadaan aan haynin bishii khayrka lahaydna way soo dhowdahay kaliil baa lagu jiraa dadku way iska duruufaysan yihiin dadka qaarkood oo dabadda jooga waxaa dhacday inay gudaha masaariif uga baahdaan markii shaqooyinkii ka xidhmeen marka arrintaana hadday tahay seko iyo haddii ay tahay sadaqaba dadka walaalaheenahee muslimiinta ah ee ehelkii aqaaribtii asxaabtaba leh iyagana ciddii waxhaysaa waa inay sunno iyo faralba sadaqada gaarsiiyaan oo loo gurmado oo xaafaduhu ay isuruursadaanoo raashinka la ururiyo lacagta la ururiyo oo dadkii loo gurmado haddii aafadan caamka ahi ay timid oo noloshii u habaysnay dadka ay ka kala kacday waxaynu intaa kusii dari lahayn aynu kusoo gabagabayn lahayn inay ducada badinno inahan oo dhan waa dadaalkii ducaduna waa laga maarmaan oo ducadu waa garabsiga ilaahay la garabsanaya subxaana wa tacaala wastaciinuu bisabri wasalaa ilaahay baa loo cararaya cibaadadiisa iyo baryadiisa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ilaahay waa ku caabudaynaa laakiin gargaar baanu kaa doonaynaa nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxaa uu xusay adducaau yanfac mimaa nazala wa mimaa lam yanzil ducadu waxay wax ka tartaa balaayada soo degtay iyo ta soo socota labadaba labadaba ilaahay ducada iyo baryada ayuu ku joojiyaa nafteennaynu ducaysanaynaa muslimiinta aynu ka naxaynaynu u ducaynaynaa kuweenii dhintay ama cudurkan ha ku dhintaan ama mid kaleba ha ku dhintaan ayaynu u ducaynaynaa waxaynu u ducaynaynaa kuweenna buka iyagana dhibaatadu ay haysato ama dhakhaatiirta ku cadilana ku dhiban iyo qof kastoo muslima oo dhibanba labada muslimiinta kala maqani markay isu duceeyaanna malag baa wuxuu leeyahay siduu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam aamiin walaka bimithli allah ha kaa aqbal adiguna intaa in la-eg baad leedahay marka arrimaha dhowrka ah ayaan baraarujin lahaa iyo dareenkaasoo aynu saxno insha allahu tacaala iyo dadaalkeennuna inuu noqdo wadajir dadaalkeenna iyo ducadeennuba inuu wadajir noqdo oo isku dhan baa loo socdaa aan layska hor imanina laysla fahmo wax lana wada tashado waxna la wada hirgeliyo taasaa inoo ballan aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin ilaahayna waxaan ka baryayaa qowlkeenna iyo ficilkeennaba mid saxoo sawaaba inuu ka dhigo wajazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu